wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland dr Hassan Ismaaciil ayaa xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya ku qaabilay wafdi ballaaran oo uu hoggaaminayo wasiirka caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya dr Yusuf Maxamed Cali soo dhaweyntaasi kadib wafdigani labada wasiir ee caafimaadku ay hoggaaminayeen waxay gaareen isbitaalka guud ee degmada Togojaale oo maanta laga bilaabay olole caafimaad oo ay si wada jir ah isaga kaashadeen wasaaradaha caafimaadka Soomaaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya laguna daaweynayo ku dhawaad 2000 oo qof laguna daaweynayo xanuunada indhaha iyo maqaarka isla markaasina shacabka si bilaash ah loogu fulinayo adeegyadaasi oo socon doona muddo 5 aan mara waxana halkaasii uu qoreen ka hadlay wasiirka caafimaadka Soomaaliland waftigan dowlad deegaanka ka socdana ku soo dhaweeyay dalka ku soo dhaweynaya wasiirka iyo wasiirka iyo galla socday heer sare aad baan si kalgacal leh oo diirimaan inuu ku soo dhaweeyna Soomaaliland hawsha ay maanta aynu iska kaashanay aynu gacanta la galeyna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin anigoo magacii dawladda iyo madaxweynaha ku hadlaya aad baan idinku mahadcelinayaa hadii ay ka dhigo sidaas sheegteen wax inta noqon maysa tii u dambeysay aynu iska kaashanay waxa iman doona hawlo badan oo kale sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka ee dowlad deegaanka kana mahad celiyay soo dhaweyntaasi lagu heshiiyay heshiiskii qolka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalidu ah halkan uu yimid uu ku booqday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah Muuse Bixi ay wada kulmeen heshiiskii tan aan waaga ballan qaadnay aan tan aan ka fulinayno laba dhakhaatiir oo indhaha ku takhasusay hal dhakhtar oo maqaarka ku takhasusay ilaa 9 narsiyo ayaa imidda meeshan adeega bixinaya waxaa loogu talagalay in adeega ay siiyaan 2000 ilaa 3000 oo qof ay adeega ay u fidin doonaan sidoo kale waxa iyaguna halkaasi hadallada isaga kala dambeeyay bara saabka gobolka Gibiley iyo gudoomiyaha degmada Wajaale iyo mas'uuliyiin kale runtii mashruucaas oo ah mashruuc indhaha loogu fiiqayo si bilaash ah iyo xanuunada maqaarka ku dhaca oo runtii iyagana laga daweynayo runtii waan soo dhaweynaynaa walaalaheena sidaa mutadawacnimada ah u keenay mashruuca ballaaran maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu mashruucani indha fiiqista iyo maqaarka aynu halkani ku qabanno markii uu shubanku bilaabmay 300 oo qof ayaa halkani shubankii lagu daweeyey 150 waxay ahayn dowlad deegaanka 150na Soomaaliland bay ahayn 288 dadka maanta qoran dadka indhaha ka cabanaya si la mid ah dadka maqaarka ka cabanaya waa 300 oo qof baa la qoray shaqadu maanta inoo bilaabmaysaa 3-5 cishe soo socota halkan waxaa lagu eegi doonaa dad 2000 oo qof ah haddii ay ka badato qof kasta waa loo shaqaynayaa iskani wuxuu ka turjumayaa markaa qofkii aan karayn ee baahnaa ee hooyadii ku noolayd miyi een magaalo tegi karayn ee googo'nayd in guuleed Cali Ibrahim Ilkacse Sab TV degmada Wajaale.